markii la weydiiyey oo dee baaritaanka uu socdaa lagu yiri wax walba oo dhaco ma istaahilaan hooyadiin iyo aabihiin inaad saan aad yeeshaan, laakiin waxaanaad sheegoysin waxna qancinaya amase maskaxda galaaya ma ahan dee oo qof weyne uu ku qanco. Waxnoo sheega, yacni wax noo sheeg maxaa kale, what else? Kadib waxay dhaheen, weliba curadka ayaa wuxuu yidhi, maalin anigoo playstation iska ciyaaraya oo gaming camal iska ciyaaraya salootada fadhiya ayaa waxaan maqlay buu yidhi, hooyada iyo aabahay ayaga oo hadlayaan. Markaan hadalkooda waxyar dhegaya kusoo dhacday uu yidhi, markaan u tegay een dhegta saaray iridooda ayaa waxaan maqlay buu yidhi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqdo naag soo laaladeyda, waana walaashiin hodane jaalkadiga daawan soo jaalkani hodo online. Haddaad ugu cusubtay soo dhow gacmo fura, subscribe ugu dhiirigeli videoga. Haddii ku cajabin likes, like fura badan iska saara, free mahano saara like ta insha allah, subscribe tana saara dhiirigelin ayay ii noqonaysaa. Waana ku maasantahay qaybta comment sectionkana waxaad ku soo sheegtaa qisadaa sida aa u aragtid ra'yigaaga ahaan qaybta comment sectionka kusoo sheeg. Teeda kale waa idin ka raali gelinaya labadan beri waxaa idin dhahay hodane asxaabay life ayaan soo galaya, ka raali naqda duruufa ayaa iska jiray iyo marti imaatay adi raali naqda, laakiin caawi insha allah ilaahay hadduu nafta ii daayoon caafimaad qaba idinkana iyo caafimaad qabtaan. Marka ay muqdisho tahay 4 saac habeen, Hargeysana marka ay tahay 10 habeennimo isuga, badana gambaleelka dadku u furay xataa ma u dhaco, laakiin waqtigaas hadii la gaaro channelka kale imaada live-ka hayu cilleyna. Channelkana inta uga jeedin waa channelkeena kale hodan online family, waayo waa ogtihiin. Qaybta commenting waxaan soo dhigayaa linkiga oo channelkaas taga subscribe soo saara. Hanoo bilaabato. Maanta inteen idin watay makaseesaan America idin watay, because waa idin fiiriya commentyadiina waxaad aaday hodan waxaa ugu fiican qisooyinka America iyo Masar. So America maanta usoo laabanay. Qisadan waxay ka dhacday America, waxay dhacday markay taariikhdu ahayd 1995, yani 25 sano kahor ayay dhacday. Waxay ka dhacday America gobolka caasimada New York, sorry, ayay ka dhacday. Qisadan waxay quseysaa hooyo iyo aabo laba caruura ay leeyihiin. So caruurta intaanu iimaanin ko hooyadii iyo aabaha inaan fahno waay maxay yihiin. Okay, aabaha waxaa la yiraahdaa magaciisa Jose Fernandez, magaciisa wasi kalaamays dhahday, laakiin magacyadan waxaan ku daawan jiray filimaanta oo laga dhiga Mexicanka eh oo la turjumo, haddaad garaysaa aad aawe gabdhihii commenting kusoo sheega. So aabahaas magaciisa waxaa la odhanaya Jose Fernandez, wuxuu ka soo jeedaa asal ahaan Cuba, waad maqasheen dalkaas Cuba, magaalada Havana la yiraahdo ayuu ku dhashay, kusoo barbaaray 16 jir markuu ahaa ayaa asaga iyo faamiligiisu waxa ay soo galeen dalkaas Maraykanka, kadib magaalada New York ayay deganaayeen. Kadib 16 jir ayuu ahaa markii Maraykanka la keenayay. Sidii ayuu waxbarasho bilaabay jaamacadda dhexdeeda, wuxuu ka bartay naag magaceeda la yiraahdo Kate ayaa eedana la yiraahdaa, yaa Katie, sorry, Katie ayaa magaceeda la yiraahdaa. Waxaa la isku bartay jaamacad markay taariikhdu ahayd 1962 ayaa jaamacadda la isku bartay. Isagu marka uu sanadka uu jaamacadda soo gelayay ayaa ayadana last year-ka oo jaamacadda ayay ahayd oo ay ka qalin jabinaysay. Kate Jose waxay ka weyneed 4 sano ayay ka weyneed, yani naag 4 sano ayay ka weyneed da ahaan. Kadib markay jaamacaddii sanadkii 1aad ayadana sanadka dhammaadkiisii waa ay qalin jabisay. Sidii dawa la iska helay nin naagtu rabayaa ka reebi kale, cid ka reebi karta mal, walaada aan ka reebin walaa wax kalan ka reebin. Almuhim waa la isguursaday. Markii la isguursaday kadib ayada waa ay shaqo tagtay, waxay ku qalin jabisay ahayd macalima teachernimo ayay qalin jabisay. Asagana markaas wuxuu dhiganayay ahayd xisaabaadka mase accountingka. Saas markay ahayd 62-gii ahayd 1969-kii bilaawgeedii ayuu jaamacadda dhameeyay Jose. Sidii ayaa wuxuu u shaqo tagay shirkad oo wuxuu ahaa shirkad caadi ah, wuxuu ahaa wuxuu hayay qaybta xisaabaadka, ilaan shirkadaha xisaab xir dad sameeya jiro oo qaybtaas hayo, qaybta xisaab xirka ayuu Jose markaas ka shaqeynayay. Okay, ayagoo shaqeynaya Jose iyo Katie waxay ahaayeen kol New Jersey deganaayeen, mar California deganaayeen, mar waxay deganaayeen Ohio, yacni dad single ah waay, nin iyo naag isqabo, yacni weli ilmo meesha ma imaanin, kolba magaalo ayay iska deganaayeen.
markay deganay mar ay deganay New Jersey ayaa waxay dhaleen wiilkoodii ugu horeeyay. Wiilkaas magaciisu waxa liirada Lal Fernandez wiil ayuu ahay. Kadib wiilkii labaad waxay dhaleen haddana laba sano ayuu Lal ka weynaa. Wiilka labaadna waxa uu ahaa magaciisa Eric. Eric ayuu ahaa. Eric iyo Lal waxay kala weynaayeen laba sano kaliyata ayaa u dhexeysay. Kadib waxay joojiyeen, yacni waxa u suuroobi weyday kolba magaalooyinkii amase gobollada ay wareegayeen ay u suuroobi weyday. Waxay ku soo noqdeen meeshu asalkoodu ahaa New York. New York ay soo degeen. Lal iyo Eric waxay ku soo koreen amase lagu soo barbaariyay, yacni dhaqaale ahaan nolol fiican, waayo hooyaduna way shaqaysanaysaa deeqof jaamiciyada ahayd, aabuhuna sidoo kale mushaar fiican ayaa u soo dhacayay, nolol wanaagsan ayaa ay ku soo koreen. Kadib aabihii shirkaddii uu ka shaqaynayay qaybta xisaabaadka uu u hayay ayaa waxaa loogaaga dhigay manager. Haddii loogaaga dhigay, taas waxay ka dhigan tahay tii la isku jecla, waa soo hoobahe camalno. Okay, samahan. Okay, kadib waxay noqdeen, yacni noloshoodiya waxay iska bedeshay, yacni hoos up ay tageen. Hal mar ayaa dhaqaalahoogii isbedelay, wax dhan ayaa si fasti ama si ilbiriqsi oo kale isku bedelay. Ma garanayo, waa iga dhumayaan ereyada, I don't know, ma garanayo sababta. So waxaan u maleynaa maadaama aan fasiro, wallahi been maydin sheegay asxaabay, inaan fasiro qisooyinka waqti dheer ay igu qaadataa. Xabad ee ingiliishka ii goysa xataa dadaawacdaano ama xaajigaana kale masfasira ereygana waxuu ka dhigay intaasna qaybta kaftanku waay, laakiin xaqiiqadii jirta waay. Okay, haynoo socoto. Waxay ku soo koreen nolol aada u wanaagsan, laakiin dhibka meesha yaala waxay ahayd Jose oo aabaha ahaa caruurtiisa wuxuu rabay in uu ka dhigo caruur strong ah, isdaberi karto, waxbarashada inay taf noqdaan ayuu rabay. Laakiin sidaad adigu tahay, caruurtaadu qasab maaha inay noqdaan, sababtoo Ilaahay qof waliba si gooniyuu u sameeyey. Farahena hadda fiiri, ma sina qaaraa gaaban qaaraa dheer, saas camal waay bani aadanka. Labadii hooyo calool hooyo kasoo wada baxa isku mid ahayn, saas camal. Okay, Lal wuxuu ahaa wiil yaroo qalqaali ah, qalqaali waa garisimo ilmaha yare ee dhibka badan leh, ordo jini camal, iska ordaayle, saas camal. Eric marka asna wuxuu noqday wiil yar oo yacni maynkiisu stable ahayn, xanuun ayaa ku dhacay inuu isku kaadiyo marka uu jiifto. Dad badan oo gabdho badan oo ka cabanaya xanuunkaas inuu qofku bani aadanka, yacni asaga oo is-ogeen oo habeenkii way kaadidu ay ka imaanaysa jiraanna way ila soo xiriireen. Marka Ilaahay haydin caafi idinkan u soo duceeya. Marka wiilkan Eric oo wiilkan yariiska guriga ahaa ayaa waxaa ku dhacay xanuunkaas inuu kaadida kontrooli waayo oo isku kaadiyo, saas camal. Okay, marka wuxuu noqday wiilkii yaraa, lamada kii yara ah wuxuu noqday canugu yar oo ma aragtay waxaa ku dhacay xanuunka la yiraahdo autismka. Kulay waa la yaqaanaa, badanaa qurbahan ayuu ayaa badanaa caruurta qurbaha ayuu ku dhacaa caruurta waddanka joogta, laakiin ma ku dhaco. Ilaahayna caafimaadtaamaha ka siiyaan leh ee hooyooyinka caruurtooda autismka qabaan, usoo duceeya idinkana. Marka canuga yiniishka ah oo Eric oo yaraanka guriga ah waxaa ku dhacay autism, waa ku dhacay uu isku kaadinayay. Asaga oo weyn ayaa wuxuu ku dheeldheelayaa boombalada oo ilmaha ku dheeldheelaan, yacni da'diisa iyo tasarufaadkiisa amase habdhaqankiisu mi islihiin. Aan idiin soo koobn, iskuulo fiicanay ka soo baxeen, footballkay barteen, basketballka ayay dhigan jireen, yacni nolol hay ah ay ku soo koreen. Kadib Lal ayaa aabihii, markii uu Lal waa curadkii guriga, ayaa wuxuu day markii uu jaamacad ayuu galay, jaamacaddii waa laga buriyay, hal sano ayaa break la siiyay oo ciqaab ahaan inuu isa soo toosiyo. Next yearkii sidii jaamacad ayuu kasoo qalin jabiyay curadkii wiilka oo Lal ahaa. Lal marka markuu soo qalin jabiyay, aabihii wuxuu rabay in uu ka dhigo wiil strong ah, yacni adag shaqaysan kara, isdaberi kara. Aabihii wuxuuba taagnaabo aniga markaan Amerika imaanayay, yacni senti ma haysanin, waalidiinteeduna lacag iigama aysan tegin amase iima aysan shaqaynin, maalkan iyo waxaana ku raaxaysanaysaan iyo gawaaridaana u jeedin aniga ayaa usoo tabacayso. Idinka aawitiini shaqaysta inta aad yartihiin ayuu mar walba dhihi jiray. Marka ilmahaana taasaaba dhibayso, waxaaba inta lagu qufushayba gawaaridan iyo qasriyadaana leenahay lacagahan akoonka buuxo, aabihenaale aabeen hoydeen haddeen intaana anaga ayaa dhexleeno. Taasaaba laysku sheego, layska dhaadhiciyey. Kadib Lal ayaa waxaa loo shaqo geeyey
shirkad oo aabihii manager-ka uu ka ahaa ayuu u shaqeeyay wuxuu ku yiri soo dhawaaw inta waa meesha shaqada anagu aabaha ma ihi ana wiilkayga ma tihid haddaad hal beri aad daahdid hal beri haddaad hirtid amase shaqada aad ka maqnaatid mushaharka waa lagaa goynaa hal beri haddaad soo daahdidna waa lagu ganaax yacni shaqaalaha meesha jooga shirkadda waxa ay qaban ayaa la qabaysa okay sidii markay ahayd wiilashii waa ay tashteen waa ay fikireen waxay yiraahdeen mana anfacayso sidaan wiilkii kara marka la Eric Lal waa curadka oo hadda shaqeynaya manager-ka aabihii shirkadda aabihii manager-ka kaga ka shaqeynaya Eric ayaa ku sii Eric autism oo qabaa waa wiil iska xanuunsan laakiin da'du I don't know saan ku explain garay maalin maalmaha kamid ah weekend ay tahay amase sabti ahad weekend sabti ahad waaye weekend ayay hooyadii aabihii guriga ay joogeen ayaa Laal iyo waxaa heshiiyey Eric labadii wiil ee hooyadii aabahan ay dhaleen ayaa heshiiyey markay heshiiyeen waxay ku yiraahdeen hooyo aaba anagu waa baxeena waxaan u soconaa cinemaaga ayaan u soconaa film ayaa soo fiirsaneena marka saas u la socda nuu kala wadiya maxsalaam okay way baxeen waxay tageen cinemaagii say ayaga sheegaya way ku adkeysteen horta inay cinemaaga tageen laakiin waa ay ka soo laabteen markii ay ka soo laabanayeen ayaa waxay soo gateen bastoolad okay anuu waxaan fahmi waayay yani bastooladu wax miya easy ah inta la tool isku soo qaadanay miya I don't know ilaahayna ma noo kaso ilaahayna gacan bani aadan ma noo sababo kadib Eric iyo Lala waxay soo gateen laba bastooladoodii lamadoodiiba soo gateen waaba loo soo heshiiyey hooyadii iyo aabihii sida ay marka gadaal ay baaritaanka ay ku sheegayaan hooyadii aabihii guriga jooga ayay labadoodii bastoolada wata ayaa u yimaaday xikri yiraahdeen soo dhawaada waxa leeyahay waxa guriga mujawharaad waxa waa diamonds iyo waxyaabaha dumarku isku qurxiyaan oo laakiin diamond ka sameysan qoor dhego faraanti oo diamond ka sameysan hadii ay yaalo guriga yaalo dhan iyo lacag waxa cash guriga dhex taala nasiya hadii kale waa idin dilenayaa dhahay waa labadii wiil hooyadoodii aabood ayaa saas ku leeyahay yani mararka qaar marka lagu leeyahay awlaad leemal dhahay awlaad khair qabta ilaahu nasi ayaa allah marka lagu leeyahay taas camal waa ilaahay maba nasiyaba awlaadtaas camal I know wade sida ay gadaal ayagana ay ka sheegayaan baaritaanada iyo websaydyadu ay qoraayaan hooyadii aabihii yacni shock ayay qaadeen wiilashaash gadaal ka sheegay shock ayay qaadeen yacni maxaa ka halluusiin yaa waa qofka aad bastoolada u haysata anagu hooyadaa iyo aabihiin ayaanahay mi ilaabsantii markaas ku jiray warkaas ka baxa makaneysan mise makaneysan marka odaygan aabihii ee xose ayaa wuxuu ahaa sida la sheegay oday yani xanaaq dhow dadada ajiro laba kelmado la dhahay nakh naftaaba ka dhacayso shalay mayna dara saas amal ayuu ahaa wuu ku soo orday wuu isaga reebay Laal markii odaygii horta hooyadii iyo aabahaba yani si xun ayay u dilay run ahaantii cala qofkiiba waxay ku dileen aabaha waxaaba horta lagu dilo Laal ayaa dilo curadka guriga ayaa dilay wuxuu ku dilay 12 xabadood oo madaxa ay ka horeyso war waxa lagu leeyahay markuu dhacay qof madaxa laga shuuday maaba noolaanayo waa maya waa ay ku sii wadeen gacan hadhihin lug hadhihin garab hadhihin waa lagu taxay hooyadiin iyo sidii oo kale maxay sameeyeen waay marka isla markiiba dharka ayay iska bedeleen bastooladii wixii ayay kiliin gareeyeen booliska ayaaba la wacayaa wacay labadii wiil ay wax dilay ayaaba wacaya booliska kii Erican oo autismka qabay ayuu ku yiri Laalo ama sacuradkii guriga ayaa ku yiri soo dhawaa adiga oy anigana booliska ayaan wacay booliska wacan wuxuu iska dhigay sidii qof ma aragtay laakiin qofka normal ilaahay wuxuu noo abuuray marka qofka bini'aadamka uu naxo ama sanaxdin uu dareemo adrenaline oo jirkeena ayaa up naqanayo soo qofka soodkiisa iyo controlkiisa ayaa dhumaayo waa oo jareynayo sida ay taas u jileen ani waa fahmi waa run ahaantii sababta qofku markuu riil uu naxsan yahay iyo markuu iska yeelayo waa laba kala duwan dadka yacni waa ay arag mise mutakhasisiinta waa fahmayaan almuhim booliska ayaa waxay wax ku yiraahdeen hooyadeen iyo aabihiin waa la dilay noo soo dhaqsadana soo gaara gadaalna waxaa ku oynaya Eric wiilkii xanuunsanaa booliska ayaa imaaday isla markiiba meesha waa la soo sawiray maxay waxaa la bilaabay baaritaan ila meeshaan dadaa lagu dilay okay oo labadii wiil ayaa la weydiiyay kan de Eric wuxuu awalba waa iska xanuunsanaa uuba iska sii waalay kiiska wuxuu yacni kii weynaa ayaa wuxuu yiri walaalkay wuxuu xanuunsan autism oo qabaa waxba yaan su'aalo wixii su'aalo aniga iigu imaada aqli waa taas hata ma aha okay markii la weydiiyay wuxuu yiri anaga cinema ayaa aanay ahayd because hooyadan yaa been aan walaalka cinemada nasiyeen cinema ayaa aanay markaan soo noqonayna saan ayaa ugu imaanay waaba idin soo gaane kadib markay arkeen ilmahan inay jareynayaan in u egyihiin qof naxsan
deriski ayaa la weydiiyey okay yaa dadkan daday isdagaaleen hadda ka hor ma maqasheen xan xataa aragti maxay teeda kale caruurta iyo relationka hooyada iyo aabaha caruurta say isku ahaayeen deriska dhanna kata waxay soo taageen iska soo gooyeen caruurtan yacni hooyadooda iyo aabahood caruurtana way jeclaayeen yacni family isku faraxsanay ahaayeen because dadku banaanka waxay ka arkayeen caruur gawaari wadata caruur iskuulada ugu qaalisan beledka dhiganaayo caruur meel walba fuco joogaan taagan oo dharka ugu jira labisanayaa dhahay marka caruurtaana dhib lagu ahaayo cid dhahaysa ma lahan soo marka booliisku markay dadkii wareysteen faamiliga iyo deriskii waxay isdheheen ogaadeen ma waxay isdheheen yani caruurtan waxaan ma sameynin kolley labadan qof maadaama ay yihiin dad bulshada ka dhex muuqda oo hay haddana lacag leeyihiin yani lacag aada u fara billions US dollar akoonada ugu jiro amay mafia dileen dadkan okay amase amaybay dileen dad cadaawo oo shaqo iyo wax isku adoo caruurtii waa ka fagaatay indhihii banaanka wax laga raadinay 95-kii ayaa la dilay ehday caruurtii waalidiintooda dileen waxay ka shifmeen 96-kii yacni hal sano dhan saas laguma ogaana yaa ogaa see lagu ogaaday wiilkan eric oo autismka qabay amase xanuunsana ayaa wuxuu u tegay dhaktar nafsiga amase doktorada oo dadka wareystaan oo badana xaliyada dadka waalwaalana tagaa laakiin anigu muumilaynayay because qof dadka qaar waxaa jiro bini aadanka ma sina dadka qaar ayaa ku nafisa dhibaatada ay dareensan yihiin inay sheegaan dadka qaarna waa ay kiib garaystaan soo dadka u baahan inay sheegaan dhaktaradaasoo kale u tagayaan way iska sheeganayaan okay almuhim eric ayaa dhaktar nafsigiisa ayuu u tegay marka dhaktar nafsigu dadka sida aan akhriya amase badana aan filmada ku arko dadka way dhegaystaan hadalay kaa aruurinayaan qof aa lagu leeyahy hadal intaa hadli karta alle ha nuugin maku kuu kala goynayaan hadalka su-aal ma ku weydinayaan dhegta lee lagu dhigaa alle ha nuugin waayo okay eric ayaa wuxuu ku soo daray amase hadalka sida la sheegay afkii ayaa xada wuxuu yiri hooyadeen iyo aabaheenba moogta anagaa dilnay dhakhtarkiiaa ku yidhi excuse me igu soo celi idinka maadisheen markaasuu u dareemay oreedi yacni waa ka fagtay hadal waa ka tegay moogta markaasuu ku yidhi yes anagaa dilay adiguna haddaa sheegtay waa ku dilayna ogaa okay dhakhtarku hal laba siba wuu aamusay oo sida koowaad waxay tahay wuu cabsaday nafsadiisu u baqay duqaaya duqdaas oreedi waa tegeen adna yaa lagaa dabageynay camal ta labaadna waxay tahay doktor nafsigaaga sirta aad u sheegatid haddii banaanka laga ogaado waad ku maxkamadayn kartaa haddii lagu maxkamadayana shahaadadiisa oo intaasoo sano uu usoo tabcayay ayuu ku weyn karaa sababtoo ah waxaa mamnuuc dadka doktor nafsiga mamnuuc ka ah sirta dadka bukaanadooda in ay sheegaan haddii ay dhacdo oo mistagaas lagu qabto shaqadooda automatic waa loogaaga burinaya okay hodanay taasaa tiree see lagu ogaado waa waxaa lagu ogaaday dhakhtarka naagtiisa ayuu u sheegay nin iyo naag waxmay kala qarsadaa waa maya naagtiisa isla subaxnimadii habeenimadii markuu u sheegayba isla subaxnimadiiba naagta ayaa booliska wacday oo u sheegtay booliisku isla markiiba wiilasha ayay soo qabteen labadii wiil laal iyo eric waxay ku jireen taxqiiqa amase baaritaanka 13 saacadood ayay ku qaadatay booliska inay sheegaan waa ay sheegeen waxay yidhahdeen haa anagaa dilnay waxaan u dilnayna waxay tahay xaqiina ayay rabeen inayna dhaafiyaan maalin maalmaha kamida laal ayaa yiri amase wiilka curadka ayaa wuxuu yiri anigoo playstation amase game cayaaraya ayaa waxaa maqlay hooyada iyo aabahee oo qolka ku wada hadlaaya hadalkooga isoo gaaray waa baxay dhegta ayaan u dhigay buu yiri dhegta ayaan u dhigay hadalkoogii waxaa maqlay buu yiri inuu aabaheen lahaa aabaheen oo leh ayaan aabaheen waxaan maqlay aabaheen oo leh waxaan maqlay buu yiri aabaheen oo leh caruurtayda haddii aan maanta anigu aan dhinto caruurtayda $1 xataa ma iga dhaxli doonaan oo lacagtan oo dhan aan dhaxlay waxaan siin doonaa amase aan ku wareejin doonaa dadka dhibaataysan iyo kaniisadaha ayaan u qaybin doonaa hooyaday ayaa ugu jawaabtay buu yidhi maxaa saas u yeelaysaa markaasuu yidhi aniga lacagtan iyo maalkan iyo waxaana ujeedid aniga ayaa usoo dhiididay caruurteeda waxaan rabaa in ay ayagana shaqaystaan oo ay nafsadooda kaafiyaan because anigu anaa nafsadeeda kaafiyo anaa iskeenay taasaa keentay inaan dilo sidii ayaa bishii 12-aad ayaa la maxkamadeeyey waxaana lagu xukumiyey xabsi
داين لبدا ويلبو حبسي داين ايا لوح ولكن حنوسنا ولو داري كدي بحبلو يربو ان وحقيقية بحيث الهي لبدا ودوبا حبسي قد هيدا اي كو قرسدين حاسس اي بليهين حالكاس عيابا نولول لغد حسان بيستي سو اديك داوة القصة دان سيو اركتا مو والدين تا ايا قلدنا مسي ولدك ايا قلدنا انيقا هانت ايدا ولدك قلدنا because والدك دو كيرا دا وحيقا مكسينا يحوق مكلهيد because والدك والد كان أسقى وحان صار شقيس أذين الشقيس إسكان عام معهن إنك استو يعني المه وكله يعني حق وحق أبوه هو يذا لقى الأحلاية لكنه أبها هو يذا عند السام ده ما ده الحلق كوديدا حق يقصب مكله أذين دا وده رأي جاها مهمة قبل كومنت سكشن كقصو شيء لايك فرو بدان إسكسار فري وانو صار لايك سبسكرايب بقولك كحيرة نو جاها دائما إذن كلينا نجارسين كرتان إن شاء الله سين الشعر قري أصحاب تاديو فاميلي قادر لو ذاك انت عنكو كل من عنو ولاشين هدنه في أمان الله.